xarunta talasoojinta Soomaaliyeed ayaa waxay maanta barnaamij dooda ku qabatay hoteelka Makkah al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho. Doodaas oo looga doodayay burburkii ay ciidamada Kenya u geysteen xarumaha shirkadda Hormuud ee gobolada Gedo iyo Jubada Hoose. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xarunta talasoojinta Soomaaliyeed Guuray Xaaji Xasan. Barnaamijkan waxaan u qabannay, waxaan u aragnay haddii aan dalka aamusno kuwa kale oo ka dhib badan ay maanta doonaan. Marka haddii wax dhacaan, wixii qaldan haddii mar lagu wada qayliyo, waxaa moodaa in meesha la dabooli karo. Ujeedkeedu wuxuu yahay marka haddii maanta shirkadda la soo weeraray ee ka aamusno, berina qof walba la weeraraya. Shan waxaan ka qaylinaynay qaxootigeeda banaanka joogay si loola dhaqmo. Hadda waxay joogtaa in gudihii waddanka dadkii ganacsata ahaa Soomaaliyeed in lagu waxyeeleeyo. Marka ujeedkeedu wuxuu yahay marka aan ka hortagno, aan ka hadalno, aan qaylino si khaladka dhacay subadda buu dhicin. Aan xusuusino dowladda haddii ay xoogaa ka aamustay in annaga aan ka qaylino oon aragnay. Intaasi kadibna hadalka waxaa isaga dambeeyey mas-uuliyiin tiiye waxgaradkii ka soo qayb galay doodaasi. Shirkadda Hormuud Telecom markay intaasoo dhacda ay dhacaysay waxay bilowday qeyldaanta bilowday xaruntii afraad markii lagu guray oo ahayd bishii Maarso 2008 ayay waxay bilowday shirkadda Telecom inay qeyldaan u dirto dhammaan dadka saameyn ku leh bulshada, haddii ahaan lahayd dowladda, haddii ahaan lahayd waxgabadka, haddii ahaan lahayd kullii qeyldaan baa loo diray, runtii kuma aanan istaagin. Waxaa aad markii dambe ay gubeen shaqaalihii ka shaqeynayay meesha YouTube oo ay dileen, iyadana shirkaddu waxay qaaday inay fariimo u dirto dhammaan cidda ay qusayso iyo meelaha ay joogto. Saad ogtihiin shirkadda Hormuud Telecom dalka Soomaaliya tuulo kasta oo ku taala, meesha go'aankay qaatay waxaa waaye meeshii ay 10 qof oo Soomaali muwaadin Soomaaliyeeda oo ay isugu iman karaan ama caylka ay biyo ka cabi karaan in isgaarsiin la geeyo. Nimankan falkan geystay waxay go'aansadeen iyagana falkan taamidi digeera oo ah meeshii 10 qof oo Soomaaliya isugu imaan kartay in la kala diro oo la laayo oo la kala eriyo. Taasi markay laba hadaf oo kala duwan ayay wateen. Waxaan kala soo jeedinayaa mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliya inay ka hadlaan tacadiyada ugu hayo ummadda Soomaaliyeed. Waayo waxaan ognahay muxuu ahayay maanta Soomaali ummadda Soomaaliyeed ay ku macaamishaa inaysan ballayn ama aysan maaragtay wax badan ku macaamilin. Waxaa lagu macaamilaana ay tahay APC qofka dhinta waa laga samraa, laakiin qof baa u dhimanaya dhibkeeda ay leedahay. Runtii waa waxa ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed maanta kala socodsiiya. Waan ognahay inaysan jirin awood camili karta ama dabooli karta baahidaas meesha ka jirta, laakiin waxaan leenahay cod dowladda Kenya waa dowladda darisnahay waxay u yimaadeen gurmad inay maaragtay maadaama aan isku filaaweynay inay gurmad noogu sameeyaan nabadgelyada Soomaaliya, laakiin kan filmay mana ka filayna insha allahu tacaala inay nuu sameeyaan nabadgelyo daro. Sadaam Cabdullaahi, Star TV, Muqdisho.